gudoomiyaha gobolka maroodice ee xisbiga mucaaradka ee wadani siciid bustaale ayaa maanta ciyaartooyda degmada gacan libaax iyo maxamuud haybe u qaybiyey garamaan ciyaaraya sidoo kale kubado siciid bustaale gudoomiyaha gobolka maroodice ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo saraakiil ka tirsan xisbigaasi wadani halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday dhalinyarta hiir iyo hoobo ula garab taagan yihiin waxaanay sidoo kale sheegay inay degmo walba oo hargeysa ka mid a u qaybin doonaan garamaan iyo kubado oo ay ku ciyaaraan koobka rabadaanta taasoo ay kaga maarmi karaan dhallinyartu garamaantii ay soo iibsanayeen waxaana hadlahoodii ka mid ahaa sida taana koobabka iyo kubadaha badan ay arkaysaan runtii kulmiye suuqa la meereysanayo maaha wax ku filan dhallinyarada maaha dekeyihii bay iibiyeen eerboodadii bay xaraashan ogtihiin shacabkii kuma harin dhulka hanti guud may harin dee kubada ma gooyeen ba wax ka weyn baa laga filayay dhallinyarada u qabtaan laakiin kubadaha annagu ninka ay awoodda yahay waxba naba sii dheera kubadaha koob baga dheeri koob yaxankaas laakiin waxay ahayd dhallinyarada wax ka weyn inay u qabtaan bay ahayd annaguoon dadaalay jeebkayga baan inta kasoo saarnay astaan bay u tahay ee xisbiga wadani dhallinyarada uu taageerada u hayo inuu u hayo hamigooda inuu kor u qaadan doonayo berber joogo ka ag muuqdo baahidooda la socdo waxaan rajeynaynaa uuna daynu guulaysano halkan maanta waxaan ku guddoonsiinay saddex kooxood oo ka mid a kooxaha xaafadda degmada maxamuud haybe ka dhisan ah kuwaasoo ku jira koobka rabadaanta garoomada sida maxamuud axmed cali iyo garoonka masalaha ayaa ka socda marka kolley annagoo saddexda kooxoodoo keliya ta guddoonsiinay haddana waxaan jecelnahay in aanu intaa kooxo ka badan aanu guddoonsiinay insha allah waanu wadli doonnaa inaanu dhallinyarada waxaa la yihahda wixii boorri gelinaya inaanu markaasi kor usoo qaadno xisbiga wadani waxaa ka go'an markaasi inuu hiiliya dhallinyarada mar walba xisbiga wadani gaar ahaan ka gobolka wuxuu heelaya sidii uula qaadan lahaa shucuurtooda dhammaanba taageerayaasha xisbiga wadani oo ay mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay maamulkii gobolka maroodi jeex insha allahna waxaanan jecelnahay intaa in ka badanna inaan dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani aan gaarsiino inta xisbiga wadani gaar ahaan gobolka maroodi jeex ugu horreeya guddoomiye saciid bustaale guddoomiye ku-xigeenka mawliid muuse anigoo ku hadlaya afka degmada boodhka degmada guddiga degmada maxamed haybe gaar ahaan garabka haweenka maanta waxaan ku guddoonsiinay xafiiskan degmada saddex naadi dirayskii iyo kubadihii maaha markii u horreysay markii u dambeysana ma noqon doonto xisbiga wadani waxaa ka go-an isbeddel dalka inuu ku sameeyo isbeddel cidda lagu samaynayaa oo waxa weeyaan dhallinyarta sida loo hormarin karaa kowna waa isboortiga isboortiga waxyaala badan buu kala dagaalamaa muqaadaraadka tahriibka iyo waxyaala kaloo fara badan oo dee aada xunxun markaas waxaanu dhignay koobab garoonka masalaha oo garoon doog leh cadiista stadion isna ku yaalla xaafadda maxamed mooge oo dhowr iyo toban kooxood ku tartamayaano koobka wadani dhigay garoonka maxamed xoceli sidoo kale inta nin ka badan baan insha allah iskugu iman doonaa annagoo guddoonsiinay ama koobabkiiba dee la siiyey oo macal guddoomiye loo dhan yahay laakiin intana waa hordhici si kastaba ahaatee muddooyinkii u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa qaybinaya garamaan iyo kubado taasoo u qaybinayay ciyaartooyda kala duwan ee caasimadani hargeys iyo qaar ka mid a gobollada somalilan cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raash telefishinka caalamiga kalsan magaalada hargeysa